بسم الله الرحمن الرحيم واحد كسودا واتان وشكور اسمان داهر جنا عفوا اسمان داهر مادتي واحد كسودا اسمها ميكانيك اوف ماتيريال اكزامبل كيدي تشابتر 3 او اكزامبل ادي مان قالنا تشابتر 3 قايبه خله او اكزامبل وان سو مرني لكن سكشن كا ماركا بس ريشيو قايبتي سي اكزامبل كي سي بان قال دونا وا اكزامبل 3.4 example 3.4 hadaan dib ugu noqono business ratio di waxaan marka soo helayna waxaan soo helay inaan soo raadin karno ay ahayd in section ee business ratio di maxay ku saabsanayd business ratio di labada la dhaxeysa waa string ka change of length marka business ratio waxaan ku helayna business ratio waxaan ku helayna string ka latitude ka iyo loo qabshay string ka longitude ka marka la eego string length ka fiisan iyo string ka axial string ka wider ku fiisan markaan feerino markaas labadooda la soo qaybshay string ka latitude ka oo loo qaybshay string ka longitude ka ay noqon ka saadartay waxaan example kan aan ka feerin doonaa aan example ka markaan dib ugu noqono waxaan example kan feerin doonaa si aan tan feerin doonaa example kan leeyahay hadan example kan aan sharaxno waxaan leeyahay sabuugina ku qoran waxaan leeyahay example ku waa example 3.4 wa hawl iyo wabaar kan oo still barka was still but till si still barkan ayaa waxa uu waxa uu leeyahay length kiis wuxuu leeyahay 1.5 wuxuu qaybtiisa x tabaliciisa yahay wadiskiisa x wuxuu yahay waxa weeyaan 100 mm xagga uu dhabtigiisu yahay 550 mm sadarteed maxaa raadinayna waxaan ka balagaysan load ah 80 kilo newton ka 80 kilo newton duka bala garsay waxaan raadinayaa change of length ka isku bedelay 3 dimension kiisa change of length ka isku bedelay waxaan raadin doonaa change of length ka x tiisa change of length ka y tiisa iyo change of length ka waxaan raadin doonaa change of length ka z tiisa hadaba marka change of length ka waxaan shubhay maraya string kadibna string kaas waxaan ku soo dhigna change of length marka uu leeyahay waxaan qoraysaa waa change of length waxaan qoraysaa change of length uu leeyahay maxaa noqonaysa waa displacement ama distance markaas displacement tiga maxaa ku soo helaynay displacement oo la qabshay original length waxaan ku soo helaynay string tiba soo helaynay marka string kan waxaan noo yawa latitude key longitude key iyo qaybti si sadgay kadib aan ka soo dhaxsaaran doonaa ay ahayd sadda inta waxaan loo diyaa aha displacement tiga ah x y u z x iyo y u z y u section ku xidhan leeyahay section waxay tahay waa 3 dimension ayay noqotay markaas waxaan dib isku xusuusinaynaa stress keenay maxay noqon jiray wuxuu noqon jiray stress keenay waa load ka loo qabshay area xagga strain keenu loo ahaa marka uu kislow aan tagno oo noo ahaa waxyaabaha aan hadda dooro isticmaal doonay aan inoo ahaa stress loo qabshay strain tii kana diwaan ku noqono business ratio diina maxay noo ahayd waxay noo ahayd strain latitude oo loo qabshay strain longitude ay ahayd intaas baa option ka aan gacdo kana isticmaal doono inoo ah equation ka way waxaan loo bidii inaan la gasidi soo saarno oo marka horumaa inaan soo saari karnaa san u helno ay ahayd length ka san u helno waa inaan soo saari karnaa change of length ka waa inaan soo saari karnaa string kiin waxa ka soo yeenaa business ratio markaan eegno latitude iyo longitude key latitude iyo longitude key waxaan ku soo helay karnaa hugslow no waxa ugu nugu jira stress kana waxaan ku soo helaynaa keenay hallow divided by area y oo waxaan sanaa load kan area dana waan haysana area dana maxaa noo tahay load ku abala garsan yahay waxay tahay waa 550 oo load tank 100 ayana loo soo millimeter ka meter baan bedelayna saan u helo pascal aan u helo saan pascal weyn hadda tuma markaas maxaan ku horeynaa option key solution key maxaan ku horeyn doonaa waxaan ku horeyn doonaa inaan soo helno stresska ma ah stresskan ah muxuu noo yahay xagga waa x tan waa y tan waa z marka loodku wuxuu saraxsan yahay z axis buu raacsan yahay marka waxaan horeynaa waxaan soo helnaa stresska z axis waxaan soo helnaa stresska z axis waxaan ku helnaa load key oo loo qabshay area yar ku helnaa load key oo loo qabshay area na waxaan noqonaysaa load key maxaa sanaa 80 kilo newton kilo gino badalta power 3 newton eriyadeena maxaa haysanaa waxaan noqonaysaa inaan isku dhufano labadan aan isku dhufano ah 550 mm iyo 100 mm ka 50 mm iyo 100 mm ino badal ka
50 mm كان بدلوا حنا نوصل 0.1 متر حاجة 50 منو 0.05 متر منو نقول صادر سيل ما طلبوا ده سوق قيمنا حنا نيوتن بير متر سوير بنا نوصل بيه دانتا نيوتن بير متر سوير ما حكون نوصل بحه حنا نقول الساعة حنا نوصل بحه 16 ميجا 16 تايمز تام باور 6 فا ميجا باسكال ميجا باسكال ما كان تام سوق قيمنا حنا سوق حنا استرس كي سردي ما سوي هلاي استرس كي سردي عندنا سوي هلاي وحرادين دونا ينا ستيل كم حنا ريدي A36 steel, I am ready. A36 steel, circa, then when I saw her, I had a soil donor, stringer, circa. Okay, stringer, circa, and I saw her, I had to hook slow and Alexand donor, or can ah. A dog hook slow and Alexand donor, stringer, so her donor, because she came to a hundred soil and a stringer, set, yeah, so a stringer, several hand quail cannot, not hook slow and a stream, marlow, how quail cannot, hand high, westerless, set, or look of sea. Model of elasticity. The model of elasticity again, November. وقاعدة وقتين نوصل بحد الوقت وحنا نقول إسا وحنا نقول 16 ميجا باسكال أي نقول إسا أما 16 times 10 power 6 كنا حنا نقول إسا والله بقول 10 power 9 باسكال مكا باسكال يو باسكال با إسلا بحي دونا أو كنا نقول دونا سترينك وحنا نقول دونا وح بلا يونست نوع waxaan noo soo bixin doonaa marka labadaas ku qabno waxaan noo soo bixin doonaa AB power 10 power minus 6 oo ah millimeter per millimeter taato millimeter per millimeter marka la dhigo waxay tahay wax aan lahayn unit aan lahayn ayuu noqonayaa waxa ka waxaan soo helnay set dimension la string keedi iyo stress keedi ma soo helnay waa set axis ki waa set axis ki dow waxaan set axis ka soo helnay dad waxaan u wareegi doonaa waa inaan set axis kan aan ka soo heli karnaa waxaan la wadi leenaa This is the same thing. Why the set the original length is key one has a nine high not high? What? 1.5. Okay, high not high because what has so many number? How could I not? What is still in the center or all of say L? Still in the center of high is a not? Interman is a number. I know to where 80 times 10 power minus 6. Original length is key one has a 1.5. 1.5 bits. The answer can also be a little bit of a number. How could I say? أنا وصلوا بقول بقول يوم بقول لاتن ميكرو متر أيا نوصل بحيطانت لكا انت هاتنا يصنو استرينكي اسنس متر ما سوصا مي أفرا قضب كافراد محانو تيجي دونا قضب كافراد وحانو تيجينا محان سوهي لدونا مركا اكسامبول كينا ديبو نغونو محان سوهي لنا اكوشيني وينا سوهي لنا مدام سردية سوهي لنا وينا سوهي لكنا egasti wayna soo heli karnaa waydi aan soo heli karnaa marka egasti aan soo helno iyo waydi aan soo helno maxay tahay latitude iyo longitude marka latitude iyo longitude ka aan rabno waa kuwan ayaan ka soo helno marka kuwan aan soo helno wayna heli karnaa waxa bosinus ratio wayna heli karnaa marka bosinus ratio ayaan soo raasanayaa bosinus ratio marka waxaan oranayaa maxay heesan bosinus ratio aan soo helno waxaan oranayaa waxay la mid tahay bosinus ratio aan soo helaa stringka sedda iyo stringka y yda iyo stringka x stringka sedda waa soo helnay marka stringka x iyo y ayaa soo helnay marka x iyo y waxa noqon doonta marka bosinus ratio-di aan table-ka aan ka soo helno doona table-ka lagu jira plan-ka lagu jira marka isan soo helo bosinus ratio waxaan ka soo qaadanayaa horta bosinus ratio waxa la mid tahay waxa la mid tahay longitudinal curve kan waxaan noqonayaa
سرد محنو تبغى لينكس واي سترين كم لينكس لكن لا تتركي محنو اه و اكسيو واي بان لا تتركي نو اه اكسيو واي هند لا تتركي نو يهي نوحن ارينا سترين اكس اما واي اكس اما واي وحن ارينا سترين كاكس اما واي وحن نو تحي او لو قيبشي سترين كا سرد string is the one has any okay string ka eggs you why was leggy string ka eggs you what why is leggy he marka waxaan ole kan ayaan positive ratio inta minus bay nolay hada qaadada dib u eegtan minus ay no leedahay hada dib u fiirsan ka minus waxaan ole kan do minus positive ratio string ka sen positive ratio string ka sedda ay no lekan santa markaas santa no lekan to wayna soo hela markaas string sed waxa sanad business ratio wayna soo hela business ratio waxa keena business ratio ayuu no way maraya waxa no way maraya en ina ka keeno en ina ka helo ina ka helo en table kini an ka soo helo marka table key foro table mu noqo man doona foro table marka table key marku noqdo maado waxaan ka helnaa table kan duu keymi waxaan oo noqdo table key marka kaga noqono waxaan noqdo sabo sun sharci steel tail 6 ka marka soo hesho waxaan helnaa steel tail 6 ka marka soo helo waxaan noqonaysa 0.32 ayaan noqon doontaa dad misan 0.32 ayaan noqon doontaa ha Bosin search 0.32 0.32 ata asno waso er da ka inta no surechi dan so er bosin search marka string ka x is string ka y waxa ku leeyahay bosin search minus 0.32 on ku dhufanay kam haysana hay string ki sadd ma haysana wa sidatan kam power minus 6 millimeter per millimeter answer ku tabay maxay soo baxaysa answer ku tabay wuxuu soo baxaya sidatan ayuu soo bixi doonaa waxaan ugu soo minus 25.6 micro millimeter per millimeter ama meter per millimeter millimeter meter per meter inta waxa soo helay string key axial way marka maxay helay waxa helay length key change of length key axial y aya e har change is beddel kale iski x iyo y saa u soo helo waxaan haysta string key waxaan haysta x iyo y marka hadaan string key x iyo y aanu haysta aan soo helo waxaan soo heli karaa waayo waxaan string no la mid ahay waa bisbis matiga original language ki aanu haysana mid kasta original language ki CX original language ki waa sanaa way de original language ki way waxa sanaa original language ki 50 mm waa X tii waxa sanaa 100 mm marka waan soo heli karaa ayay ka dhigan tahay marka step 3 aad faraad hadaan istareeyay soo heli step 3 shanaad waxa soo helnaa change of language ka X iyo Y marka change of language ka X ka inta soo helo waxaan loo mid tahay string ka X soo rulsay original language ki ka ayas tii maxay sanaa original legacy string ki maxay sanaa string ki waxaan sanaa intan ayaan sanaa hay sanaa 25 fan sanaa 0.6 to power minus 6 original legacy ki maxay sanaa waa 0.0 x maxaa 0.0 0.1 pen noqon 0.1 meter ma ka meter ku dhig kaas isbeddelka xagasta ee string ka change of length ka xagasta waxaan noqonaysa answer ka waxaan noqonaysa minus ka minus buu aha dad dib u noqotaan minus waxaan noqonaysa minus 2.56 tabar minus 6 meter ama minus 2.56 crop micrometer kaas waxa noo yahay wa xagasti way dina waxaan noqonaysa way dina waxaan ku soo helnaa change of length ka y waxaan change string ka change of length ka y waxaan ku soo helnaa string ka lagu dhuftay lagu dhuftay length
original length marka string ka y da waxaan sanaa waa laba dhigi string ka y ayaga soo same bay noo ahaayeen oo muxuu noo ahaa waxay noo ahaayeen -2.2 -256 to power -6 times length skin original length ka y da maxaan sanaa waa 50 mm marka 50 mm waxaan noqdo 0.5 meter ayaan bedelnaa 0.5 meter ayaa u bedelnaa 0.5 meter marka u bedelno maxaan haynaa legs kisses oo maasna minus buu noqon doonaa waxa uu noqdaa -1.28 to power -6 meter ayaan noqonaa markaas waan helnay x iyo y sadina markii ugu horeysa ayaan hore u soo helnay ay ka dhignay ka inta waxaan ugu dhal example key waxa table kana waxa ka fiirsan doontaan introduction ka ayaad ka fiirsan doontaan ama buuga ayaad ka fiirsan doontaan waad ma